الندي شديد دوبي اوغس دمري نجب النشاد يسوق يا كلها وحسكو هاي نمان اسنو صوها لكن على سكي ايا وحلي يعني انا هيه دوريكي سيادة كلمة دوغي وبتي كارشادة كلمة دوغي كم يسوم ايا لك حاج وعس ايضا كسو قرتي لو ما كل هريب ديغان غولي برواقو غاري سوركو وعم واتاي داود يال دبعا سيدات قرال عوان كاتكو سوارتين مقال كان fanaaniintii ugu badnaa fanaaniintii loogu jeclaa geyiga Soomaaliyeed inta afka Soomaaliga ku heysta ayaa si la yaab leh falcelin waxay uga bixisay guushii taariikhiga ahayd xamaasadii kooxdii ababneed taageerayaashii awoodda badnaa ee Galmudug halkan ayaan rabaa marka in aan mid mid idin dul istaago waxaan ka bilaabi doonaa Najma Nashaad astantii ay inta dhahday ay hadana calankii Galmudug inta ku soo amirtay markaasii heestii hambalyaan u diraya dadka reer Galmudug qac noga siisay Najma Nashaad kun iyo kow jeer waad mahadsan tahay reer Galmudug waxay ku leeyihiin we love you wax kale ma lahan aye deegan gole barwaaqo gari soorku waa cambaan u guran isleeyahay hey deegan gole barwaaqo gari soorku waa cambaan u guran isleeyahay jacaylkii oo gadisi taariikhda gunka tartankeeni gobolada Galmudug baa u qaado kalinko baabay gashay alla Galmudug baa u qaado kalinko baabay gashay guri nabadi weeyaan Galmudug yaa gaari karaya Galmudug gacaliyo xigaalo Galmudug ii geeya galabtaba Galmudug geesiyaasha aan baqin alaabadan celebrityka ama dabaaldega waxay noqotay tii ugu saameynta badneed tii ugu hadalhaynta badneed inkastoo diini oo fasiray calaamadan oo dhahay markay saan tahay lo'aa tawaa geesaalid oo ka wada markay saan tahana wuxuu dhahay banaadir Hirshabeelle koonfur galbeed Jubbaland yaa taagan Galmudug inkastoo dhahay haddana dadku aad ay uga sameeyeen nasteexo indho hees Kamisuna ayay ugu talagashay in ay kula dabaaldegto waxaynu ku soo qortay Kamisun heestan weliba qayb ka mid ah miraheeda halkan ay ku qaadi garow ayda joogtaa dadkani wacad bay galeen waliyo daar bay mareen dadkani wacad bay galeen waliyo daar bay mareen dadkani wacad bay mareen waliyo daar bay mareen waa hees Sakiri Kubi oo soo qaaday Cali Seki ayaa la anaa ku dabaaldegaya taageerayaasha xamaasad badan halkan waxa iga muuqda tiham tahliil سعدي Galmudug إيا تيم كي كلو عبسي عبسي غاها أي هالكان كان موضة مركا نيكالي لها دو علي سيكيان دي هنا و سالح سناك أي صفك كم مرة يا كلو صفك كجرة قبتي قاسي يادا Galmudug يحوض الله قباقو Galmudug وداني أنكبانين Galmudug عرانك كوكارتيو Galmudug غور ما يهو دنبيسي سعدي سيمن oo fankii ka gaabisay ayaa waxa ay ka soo hadashay iyadoo dusha sare ku soo dhigtay calanka Galmudug halka iyo Kenya faanu la fara ka muuqna safku waa dheer yahay boqorka codka ee waqtigan fanka Soomaaliyeed Nimcaan Hilaac oo ariga Mareykanka jooga ayaa taageerayaashii xamaasadda badneed inta waxaa la yidhaahdaa TikTok isku soo duubay ayuu wuxuu u micsanayaa si dareen qiiro ay ka muuqato qiiro ay ka muuqataa yaa kale gabadha abtiga u ahay rasmi rais ayaa iyadana Kenya waxay leedahay
على ديق ديقه ديقه قلمدوق ولا هي يا قدر صو المرض شيء اي ريق قلمدوق هي قف كي بدنتي قف كي دي بصبا انا قلت قلت وما دقني قلمدوق كان رعدي mid ka mid ah jilayaasha waqtigan ruwaayadaha iyo sheekooyinka ugu cajiibsan toobteenkana ku jirta gabadha la yiraahdo Shibaq Gubaad ayaa si la mid ah sidii Najmi Nashaad Alinki Galmudug wajiga ku soo xadhatay halkii dhiiggii Galmudug naheesteeda way soo qaaday looma kala harin meeshaan walle looma kala harin fanaaniin gurigii gasiyada Galmudug gutii karashada Galmudug Ali Seki isna waa kan saaxiibkiis Salax Sanaag hadduu isna halkan ka soo muuqday saddexdi saaxiibada ahayd Shibaq Gubaad Salax Sanaag Ali Seki waa iskeeneen heesti walaalnimo ayaan ku xasuusnaa waa tahay celebration ki geesaha leed oo uu fasiray ninka la yiraahdo diini ayay markaan ku dabaaldegaysaa Najmi Nashaad karro laba saar waxa siri suu fanaaniinta dhaqaaqdaba galmudug horta laakiin inaan waxaan ku leeyahay sababtoo ah galmudug waxay noqdeen taageerayaasha taageerayaal kooxa kale qulubtooda soo xaday waxa arkay in dhahay kooxdaas taageertana laakiin kuwana jecla waana sababta xamaasadda iyo waxa waaye isheeg sida dadku ay ugu kala agtisan yihiin samaynta dacayadaha iyo sidoo kale samaynta hadalhaynta markaas muuqaalka ugu shactarada badan muuqaalkan ayuu ahaa gabadhan horta waa ugbaad aragsan waxaan arkaa oo kale Faadumiina waxaan u jeedaa Lucky Haji Wise waxaan kaloo u jeedaa gabar fanaanada Fortune la yiraahdo qofkan kale wajigiisu aga qarsan yahay oo Cabdishaaq Anshax nin weyn isna halkan ayay ka soo muuqdeen hees ar aan bilaabo tan aan bilaabo لما كان مغني تاريخ ملك وقرن وي ما انت ما شدرين ما تلات كوين اي اي قمذن هيا وانتو كرن امد حان فورن قلبو دي حفلة دان عمو دبال دقي حلوكي قلبو دي فنانينتي واي سوع مامدين فنانينتي اغوب بناي فنانينتي لو وجع لاي فنانينتا افكا سو مالو كويست مريكن من هرجيسة من جروة من مقدشة من نيروبي مال اي جرام با واي سوها مباليين هيساها قلمدوك ايانا اشدا مركا وحان لان هاي قلمدوك جامبيون مباليو مركا لموقال كان شير قرايو حسانة دي ساسيو ووحا تستين ان فنانين تي جايغا سوماليات هل كان اي كودة بالدقايان وحان لان هاي we love you